waxay wax ka sheegeen akhlaaqda madaxweynaha wax ka sheegeen akhlaaqda madaxweynahaana ee maxaa ku raay wadanka xoreyntiisa keenta u galay ee cadawgii wadanka haystay ka saaray iyo ninkii iska dhoofay ma isku meel bay ino joogaan naga afladan oo rubigeedu yahay ama ujeedadeedu ay tahay in dhalinyarada beelweynta axmed cabdallaahi ay ku taageeraan go'aankii cuqaashooda ay gaadheen taageero lugyamiisaa leh aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaanu idinkala soo qayb galno farxad weyn bay noo tahay runtii marka waad mahadsan tihiin soo dhoweynta aad noo samayseenna aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin aad iyo aad baad mahadsan tihiin taageerada mugga iyo miisaan kale ee aad xisbigiina u haysaan waan idinku soo dhoweynaynaa aadna waan ugu faraxsannahay insha allahu tacaala dee xalayna waad arkaysaan xafladdii aad ka u ballaadhnayd iyadana taageerada mugga iyo miisaan kale loogu muujiyey xisbigeenna waxa weeye haddii halkaa la ysugu yimaado meel la kala fadhiisto sidaa iminkuba aad tihiin hadday soo baxaan taageerayaasha xisbigu meel alaala meel la kala fadhiisto waa la waayaya inagu labalaba qof oo meel ku soo ururaya ma nihin laakiin haddii taageerayaasha xisbiga kulmiya ay soo baxaan waxa weeye carradaa dhaqaaqaysa soo saa maaha waxaan idiin sheegayaa xisbigan mucaaradka ah habeen dhaweyd meel bay ka hadlayeen waxa aanay soo qaateen oo ay isbarbar dhigeen mujaahidka madaxweynaha qaranka oo ah runtii ninaan dee cid la barbar dhigi karin maanta dadka jooga oo ah dadkii dalkan aynu joogno inoo xoreeyey ayaa la soo qaato waxaa la barbar dhigay musharaxa xisbiga wadani baa la barbar dhigay markaasaa nimankii mas-uuliyiinta ahaa ee halkaa ka hadlayey ee isbarbardhigaa samaynayay waxay wax ka sheegeen akhlaaqda madaxweynaha wax ka sheegeen akhlaaqda madaxweynahana iyo akhlaaqda dhammaanba muwaadiniinta jamhuuriyadda soomaalilanna waxaa damaanad qaaday dastuurkeenna jamhuuriyadda soomaalilan baa damaanad qaaday inaan qofka dhaqankii akhlaaqdiisa iyo sharaftiisa iyo dignitiga uu qofku leeyahay waa lama taabtaan waxna lagama sheegi karo marka waxa weeyaan qofka akhlaaqdiisa iyo sharaftiisa iyo dignitiga uu dastuurku u damaanad qaaday iyo diinteenna wanaagsane suubanaay u damaanad qaaday in wax laga sheegaa oo weliba qof mas-uula oo xisbi mucaarad ka socda oo doonaya dalkan inuu maalin maalmaha ka mid a hogaamiya uu wax ka sheegaa horta runtii arrintaasi waxay ahayd arrin aad iyo aad loola yaabay waxaanu leenahay haddii cid isbarbar dhigayso oo ay waxaan ku yihahay sheegayso kombaariisna samaynayso madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan iyo musharaxa xisbiga wadani bulshada jamhuuriyadda somalilan baa arrintaa ka markhaatiyo isbarbar dhigi doonta iyagaa markhaati ka ah nin waliba wuxuu galay uu qaranka u galay iyo wuxuu guday iyagaa inoo sheegi doona waxaanu leenahay markii maxaan ku dhahaa wadanka dagaaladu ka dhaceen sokeeye ee wadankan lagu soo duulay ee waxa laala wax naylo ogolaa oo horumar ah iyo nolol naylo ogolaa aanay jirin ninkii kaynta inoo galay ama raggii kaynta inoo galay ee maxaan ku dhahay wadanka xoreyntiisa kaynta u galay ee cadowgii wadanka haystay ka saaray iyo ninkii iska dhoofay ma isku meel bay inoo joogaan innaga waxaanu leenahay dhuub nimaan u gelin iyo kii dhimasho dhaafsaday isku dheef ma helayaan waa maya weyn ninkii wadanka wax soo gashaday ee maxaa ku dhahdaa ee kaynta u seexday ee dhibaatada iyo dhaxanta iyo gaajada iyo darxumada u soo mutay iyo nin yurub u tegay oo raaxo tegay oo maxaa ku dhahay wadanka halkii adduunyada qaaradaha ugu mudnay tegay oo halkaa ku raaxaysanayay dee isku mid inooma noqonaya ya marka waxaanu leenahay taa bulshada iyo shicibkaa ka markhaatiya nin waliba intii uu galay ay iyo maxaa ku dhahay intii uu geystay bulshadu way la socotaa taa intaasaan ku dhaafaya xisbiga wadani beryahan dambe u suurtageli maysa laakiin farataysi taageerayaashii iyo deegaanadii strong hallka xisbiga kulmiya uu ahaa ee mucda u ahaa ayuu farataysi kula dhex jiraa laakiin taasi waxaynu leenahay u suurtageli mayso waxaan ka sheekaynayaa arrinta gabiilay anigoo tusaale u soo qaadanaya arrinta gabiilay arrinta gabiilay ee degmada maxaan ku dhahday gabiilay gobolka gabiilay maxaan ku dhahday xukuumaddu isbeer heerka ka tahay ee haddii ammaan cid ku helayso iyo hadday waxqabad cid noqonayso ay xukuumadda tahay ayaa ay isku maxaan ku dhahday ay beegayaan ay leeyihin annagaa soo dhignay shaxda waxaan ugu soo maamahayaan usoo qaadanayaa
وحليد بري بري ها كمدا أيا نين با وح هايست بقول حالات يه باقر كي نيكاسي نورال برارا أيو كون نورا ده ترى وح دم عيو غرسدو إنام با إيشيين ما كي أيش كيستين با غور بكو إيشيين إنام تي ما كي غور كو إيشيين أيا إنام تي وصل فريستا ده ترى إنام تأبهيت أيا وح كويلي هذا إنام تي دوني سوي إنام نايا تراخدو بقول كه حالات يه باقر كه هذا يستو بيحبوني نيكو يرتا ادو جعلا ده ترى جاي كي بو دور بيد يرنا تا هلو بقول كي حالات يا باقب كينا ودافسو اي كو ان كو غاري و خيره بقول كي حالات يا باقب كو وبخينيا كل هدان ان تي هليو بقول كي حالات يا باقب كي وبخي او ان تا ابهيت سي ده ترى نيكو و خو نوقد عيد طبطو نوقد ماركا بيريغو هره ددكا خولا هلاين خولو كبخان كيماي غلي جيرينو waxay noqon jireen dabato oo waxay cun jireen maaragtay marbada wixii ilaahay ka siiyay qaraabka iyo xayawaankaasi daban jireen ee tan maalinnada kamida ayaa odaygii inanka ka qaaday boqol kaalad iyo baarqabka ayaa inankii wuxuu soo doontay xoolo kale oo la yiraahdo dibaad dibaad waa xoolo lagu daro ee maxaa ku jira odayga ee inanta dhalay la siiyo marka uu reerka deeyo soo hoydo dabadeed tan odaygii waa reerkii soo hoyday inankii iyo inantii oo deeska dabato oo meel kale iska degan oo wax uuday wax xoolay u soo maaragtay hooyan ayuu habeen soo hooyay ee tan ayan tii ujeedadii aabaheed bay ogaatay sidoo kale inanta waxa jaar la ahaa ninkala oo dabata ah markaas inanta ninkii dabatada ah ay u tagtay oo waxay ku tiri aabaan noo yibi wax xoolaana de ma haysana ama wax cuntaan ku soo dhaweyna ma haysano ee waxa doonayaa inaad lugta maxaa kuray inaad lug yaama hayso hadaad hayso ee ninkii wuxuu yiri lug baan hayaa cheeni ugaare baraya ama lug baan hayaa lugta kuma siinayo ilaa ninkaaga adiga soo baxdo isagoo wuxuu dabaaciyay inantii boqolka xalaad iyo baaqabka laga bixiyay ayuu lugta ku dabaaciyay deetana waxay tiri bal weyn ka heshiin doonaa horta lugta ka fariid baa lugta lugti ay ka soo qaadato lugti ay aabeed u keento aabeed lugti isku cunay markii odaygu lugti cunay ayaa isku yeedho ninkeedina waa u yeedhay aabeedna waa u yeedhay ninkii maxaa ku raajir kala ahaa asagoo dabatadahana waa u yeedhay sadex maalawaati beeti aabeen noogu horad waxay tii wuxuu yiri waanu maxaan maalawa ku ahay waxay tii waxaad maalawa ku tahay gabadha boqol kaalad iyo baaqabka ka qaadatay ee aad maxaa ku raay ninkii guursaday cayda kaga tagtaanad waxba u celin ayaad maanta dibaad uga socotaa iyo xoolo maxaa ku raay lagu raaciyo maalawa tahay beeti ninkeedii ba soo boodo markaas uu yiraahna maxaan maalawa ku hadlo ku ahay dibadda tan waxay tii boqol kaalad iyo baaqabad wax uudo ku dareere lahay boqolkii kaalad iyo baaqabkiiba ana adigu doortay bay jiro waxa doqotay dabato ila xoola ah saasad maalawa ku noqoto ninkii jaarka ah bay jiro ana maxaan maalawa ku noqdo waxay jiray naagta boqol halaad iyo baarqabkii laga bixiyay ninkaaga lug sakaare ku doonaya miyadad maalawa ah inba jirta waxaan ogaanahay gabiilay oo ay u ognahay xukuumadda mashaariicda ay ka hirgelisay wax qabadka u qabatay haday tahay maxaa ku raahday horumar iyo dhismayaal haday tahay maxaa ku raahday madaxtooyinka laga dhisay haday tahay library ardayda idinkoo kale aad wax ku akhrisanayaan haday tahay dhaamamka laga qoday ay dadka Soomaaliland ku noolin qaar badan oo kamid ay hoosta ka tuusan yihiin ilaa xukuumadda halka way u yara qaraabe kiisay yaa ninka ku doonaya maxaa ku raahday waxbaar u qabanay gabiil iyo waxaan u yara tarbaa yar malaawahay wa malaawa weblan malaawa malaawa weblan gabiila tusaale maaru soo qaatay deegaanada xisbiga kulmiye ku abtirsada ama hadda sida kale u dhigo taageerayaasha u ah soo ma dhex gali karaan haday soo dhex galaana maxay u siinaa si roobad siinayna waxa laalo waxay ka helayaan ay ka soo qaadayaan ma jirto xafiis haday ka furtaan way ku musallafi waa dabaad garan afar qof haday qol la galaana waa dabaad garan afar taan qof way ka soo noqon doonaan insha Allah waa xaq marka waxaanu leenahay xisbiga kulmiye ee uu garwadeenka ka yahay musharax ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ahna haliyeyga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee uu gudoomiyaha ka yahay isaguna haliyeyga qaranka ragii uu soo halgabay maxamed kaahin waxaanu leenahay xisbigaas mar saddexaad ku guureysanaya jagada madaxnimada madaxweynada iyo sidoo kale ba soo baxaya bari illa galbeed wuxuu ila koonfur ummadda Soomaaliland waxa qalbigooda ku jira oo hooy lama ilaawara ku leh cidii kayta u gashay ee maxaa ku raadaya idinku maydi jirro dad dhalinyarada haydeene oo waxa weeyaan markii nabadii dadkii nabada bashaatiin idinka iyo maanta majority ga
الشعب أما population كنا majority هو وضد كنا بدأ ده شيء مركان نبدا اسمه إنه عقل إنداكو كلا قاعدة لكن نبدا عدي إلى هاي فكر قارئ ده للصي وحوي ما تا وحس بقام خلمية أي كوب في الصدارة كتير من الله وحي صوت قاتان وعيد هذا دل كي نكمل بعدين ناكل بيه كلمية دل كلا قبل بعدين ما هي وحنا لنا إذا في إله وطن ما دل كلا قبل بعدين هي كلمية وحوية و استجع أيا إن شاء الله تعالى ذلك كبد بعدين أيا وحلا على وحي عن قرن ماذا تابع سنين استجع كبد بعدين أيا ذلك بركة واحد لا ناي ومدى الصومالي لا بري إلا قلبه وقوي إلا كونفور ويكد إركسنت هاي وعري كنت لا تفتح إلى مرسى دحات دورتان أو نك ذلك كبد بعدين أيا أي إنستيوشن إسكيا هي ده الدولة ده بالسيا أي محاك ولا كوبعين أيا أي دنيا ده بروغرام يده أي برمجة ده وسماين أيا حتى يتهاي شقة قرن حتى يتدي رجليتا وين قاعد رجلي ما تحكومة ده كي نو غوتشيرا ولا ياشا دنيا ده البدين مستقبل كدنيا ده وحوي ما راح لقى سهاميو حكومة ده وحوي هو مستقبل كدنيا ده دنيا ده مية ما تقار كم مرة بيسوي وحوي قار كوبا ده الحكومة ده يه ولا ياشا كده وكوبا ده نكست أو دنيا ده أو يسوس سارة أو محاكولة وحبرتا أو أغوية شاء أو خبرات كورسة مستقبل كيسو وشاين وإفتيما يا ورورة إلى إذن كي وأي وحو تصالة وحو أركا يا تصالة يالنا اللول أو دالي رضي أو وسيرة دي كتيرا أو محاكولة دي لأي كدقو كتيرا أو برلمان كي كتيرا أو كتيرا أو هيا دي دولة دي كتيرا إيدا هو قامل إيسا ماتا حكومة دا يقول يا شكل دول وا دالي رو نيكس دور دالي رالي wuxuu leeyahay marka hididiin uu leeyahay wuxuu leeyahay uu arkayaa tusaale cad wuxuu arkayaa dhalinyaradii oo wax fara badan loo qabanayo